dhalinyarada iyo haweenka beesha madashan quruxda badan lagu soo dhaweynayo dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan runtii soo dhaweynayaa sidii halka looga yidhi xubnihii madaxda ahaa ee kala dambeeyey ka yidhaahdeen beesha mugga iyo miisaan kale ee xadaaradda lagu yaqaano ee Soomaaliland ah beela runtii ugu waxa weeye muhiimsan ama ugu dheer xagga taariikhda marka laga hadlayo iyo xadaaradda laga hadlayo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa inaa cududa isla kaaya barbar taagtaan oo wadani timaadaan oo ku soo dhammaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Sida ogtihiin, maalinba waxaa imanaya mawjad weyn. Mawjad weyn baa maalinba imanaya, horena u yimi. Mawjada maanta joogtaana ay ka mid tahay. Kulmiyana wuxuu kaga jawaabaa sidaan hore u tilmaamay inuu laba qof lacag siiyo. Aan ku tilmaamay buul hunguriga siyaasadda ku tilmaamay maalin hore. Buul hunguriyada yaryar meelaha laga sameeyey ay dadka masaakiintu wax ku doonaan waa buul hunguri siyaasadeedo. Laba qof inta lacag la siiyay wadanaanu ka baxna. Waxay kaga jawaabaan mawjadaha waaweyn ee isriixaya ayay taa kaga jawaabaan. Waxaan leenahay dadka halka fadhiya kulmiya uu idin ka buuxaa wadan isagu idin baahan yahay waa bannaan yahay. Wuu idiin baahayo Soomaaliland oo dhan wuu qaadi karayaa. Soomaaliland dhan inuu isu keenu doonaya qarannimo loo dhan yahay oo aan laba daraf iyo saddex daraf ka koobnayn buu doonayaa. Midaa waxa weeyaan gunta ugu jirtaan oo baarka ka joogtaan oo beesha barbarka ka joogtaan buu doonayaa. Aad baan idiin soo dhaweynaa soo dhowaad. Qolada kulmiye hore sidii uu tilmaamay guddoomiyuhu waxa weeye dee waa isku bedel, waa qof qof lagu bedelayo. Inkastoo aanay uga cadayn iyadu waxay bedelayaan, waayo dee golihii wuu fadhiyaayo, xubnihii way fadhiyaano, talow kuwebaa la bedelaya, kuwebaa la keenaya, already dee meesha way fadhiyaanaylayn. Waa qof qof ku bedela. Haddii wax la bedelo in qof meel laga kiciyo leeyahdo qof kale fadhiisiya, laakiinse wadani waa isbedel. Ilaahay ha inooga dhiga isbedel khayr qaba. System buu system ku bedelaya. Waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala inaanu system ku bedelo. Marka qof qof ku bedeli kari ku bedeli mayno keliya, ee systemkoo dhan baanu doonaa inaanu system ku bedelo oo system wanaagsan oo ilaahay inuu ka baryayno inuu noqdo isbedel khayr qaba ayaynu insha allahu tacaala ku talagalsanahay oo ay qayb ka noqonaysaane ku soo dhowaada. Wadani sidaa aan tilmaamay kulmiya wuxuu yahay dadku uu ku khasban yahay oo qaar asalka u daloola, qaarna way ku khasban yihiin. Wadani laguma khasbina dadku doorashadooda ku imanaya. Sidaa doorashadiina ugu timaadeen iyo doonistiina, qof walowba xor baa tahay. Qof walowba xor baa tahay. Doonistaada iyo rabitaankaagaad ku imanaysaa wadani. Waxaanu leenahay doonistiina sidaa ugu timaadeen ku soo dhowaada. Waan idinku soo dhoweynaynaa. Wadani waxa uu calaamadiisu tahay qaranka oo la mideeyo oo la isu keeno, bulshada oo wada jirto meel kasoo wada jeeda, taasaa calaamada wadani tahay. Oo insha allahu tacaala sidii aan hore u tilmaanay aanu ku soo bandhigi doonaa iyadoo aan ahayn hadale muuqaalla, baanu soo bandhigaynaa beesha halka fadhida iyo kaadirka iyo odayaashana waxaanu iyagana ka codsanaynaa si ay u muuqatay u muujiyaan taa ay qaybta ka yihiin, iyadoo calaamadii wadani ka babanayaan, hadday tahay laasqor iyo hadday tahay Badhan iyo hadday tahay Dhahar, caasimada waaweyn Dhahar iyo Hadaaftimo iyo inta la midka ah oo calaamadii ka babanayaan ayaa iyadana magan looga yahay insha allahu tacaala. Oo aanu leenahay ka muujiya oo iska muujiya, halka Hargeysa waa la wada joogaa. Cududiin iyo muuqaalkiin waa inoo dee madashii la yaqaanay warsanganiyo halkii la idinku yaqaanay ayaa insha allahu tacaala inoo ballana. Waanan ku kalsoonahay insha allahu tacaala rag halka jooga muuqaalkooga iyo miisaankoodaba waa ku kalsoonahay, rag iyo gabdho cidda halka joogta iyo dhallinyaraba. Waxaan intaa ku dhaafayaa soo dhoweynta beeshano waxaan ka gudbayaa kelmadu Aadan Sultan Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey
ayaan taakiidinayaa oo ah heer wadani meel kasto ay joogtaan anagoo mas'uuliyiinta xisbigaana ku hadlaya magaca guud ahaan xisbiga waxa inaga reeban wixii cunfi iyo qabyaalada wixii kasto uu leeyahay waa inaga reebanta in xafiisyada kale ama la weeraro ama la dhibo ama yacni xisbiyada kale la caayo oo si xun loo caayo oo si xun iyo si saalintoona cayidu wax wanaagsan maaha way inaga reebanta waxaanu leenahay war cayida iyo aflagaadada iyo shiidka iyo tuuryadu innaga way inaga reebanta markan caynkaa leeyahay maaha wadani baa dhib geystay waan dareemi karayaa dadka reer wadani dulqaadkay muujiyeen iyadoo labadii wiiga u dambeeyey tiro 30 qof ku dhow la xidhay oo xurriyadooda laga qaaday iyagoo waxba dhibaato geysan oo ay yihiin iyagoo jooga xafiisyadoodii laga soo qabtay waxa ugu dambeeyey doraato xubnihii kormeerka ahaa oo wata kaadharkii ay ku kormeerayeen goobaha oo ay commissionku siiyeen in xubniinta la qabqabto kaadharkii laga qaado la xidhxidho waxaanu leenahay war dadkoo la xidhxidho laguma helo kalsoonidooda qalbigoodana laguma kasbado horay u dhici lahayd waxaan leenahay waara laga daayo dadka xadgudubka iyo cagajoogleynta laga daayo ku kasban kari maysaan waxaa dhacday waanu cambaareynaa runtii si fool xun u dhacday in loo tago oo la yidhaahdo aragteena miidiya ka soo baxday iyadoo la leeyahay calaamada dejiya waxaan weliba u haynaa caddayn iyadoo ay saraakiisha ciidanka adeegsanayaan oo calankii wadan iyadoo sawira oo sawiran baanu hayna iyadoo ciidankii inta la adeegsaday calankii wadani la soo dejinayo waar dadku rabitaanka iyo calanku qalbigoodu ku jira ka saari kari maysaan waa kuwa iyagoo mawjadaa maalinba maalinta ka dambaysa imanaya waxaa ku kasbataan la kaalaya waxaanu leenahay ha ku xadgudbina sharciga iyo ummadda ummadnimadeeda ha ku xadgudbina qofna sharciga kama sarreeyo qofna qof kama xoog badnaa waxaanu leenahay waxay dhowrayaan oo ilaalinayaan qarannimada iyo dowladnimada waxay ilaalinayaan kala dambaynta kala dambaynta ilaalinayaan waxaanu leenahay yaan lagu xadgudbin muwaadiniinta yaan lagu xadgudbin xisbiyada annagoo kaayagana uga digaynaa xadgudub inkastoo uu leeyahay iyo cunfigu weji kastoo uu leeyahay aanu leenahay uu reeban yahay qofkii ku kacaana wadani kuma matalo qofkii ku kaca wadani kuma matalo waxaan qirayaa runtii inay in badan oo reer wadani markay caradu ka badato ee la xidhxidho ay calamada ku bajiyaan oo ku taagaan oo iyaguna calamaday sidii dibigii isbaanishka ka xanaaqan calanka caso calanka oranjkaabay ka xanaaqaano kadibna waxay yararka oran ciyaalka oran jiray waanu daba dhacsanaynaayo markay doonayaan inuu eriyado nin ama waalama suufi eriyado ayay wax ku taagi jireen oo oran jiray waanu daba dhacsanaynaa marka waxay dhacday in dowladdii iyo xisbigii talada hayay dulqaadkii ka yaraado ay garan kari waayaan inay wasiiradu u yihiin dadkan xisbiyada kale ah inay iyagu wasiiro iyo mas-uuliyiin u yihiin oo ay dhacdo in calanka cas lagu taago kadibna uu xanaaqo qabqabto xidhxidho eriyado waar bal hashkiiba laga yaabaa inay inaad idinku shiidaano ma laga yaabaa marka dambe inay qoladii mas-uuliyiinta shiidka gurtaan oo dafta fursadaan waxaan leenahay waar dulqaadku idinka dhammaan tartanna wuu inoo dambeeyaa waa inoo golaheennii iyo tartankeennii